doorataa aniga iyo wiilkayga ama dalkaaga? Mid doora adiga. Hello, Kapitano, xaaladaada sidee tahay? 6 sano kadib hadda aan is aragno. Kaayim xukun kulli fi amalkayga inaad jabisay shabriya. Ayub Cirbo iyo Kalaay ayaa mishiinka qaybka, sidoo kale tan waxaad ogaataan mishiinka Jubaland waxa qas ahaan ku soo biiri doono ninkii la yiraahdo Munasar. Munasarna si qab qarsoodi ayuu mishiinka ugu soo biiraa. Daliye Rabalembi! Waa daliye! Tali saar kaptan waraka la soo roo ku jiro adaybo. Hello kapitano, mi ma khasha? Anigu ila teedii ban doonay, waliba yaba maal ban doonaya. Tali waxba ka cabsan, taarkadka waa ku hayaa tali. Kani Joji, u kaad. Ninka halkaan muxuu ka qabanayaa? Wariyaha amarka aan ku sii macdu jibisi. Qaliye ma taagnaan xilli aan amar qaatay, waxaan taagnaa xilligan go'aan gaari laatay waana gaari. Dhegeysi wiilkayga, waxaad noqotaa wiil wadanaya sida aabbahaaga oo kaleeta. Laakiin kasoo madax adag yahaasi. Ha iloobin inuu yahay wiil qaran. Wiil qaran. Gobanimo! Iloobin marka aad tahay nin ciidan ah, waxaa ku saaran waajibaad aad iyo aad u fara badan. Waxaa waajibkaa saaran yahay badbaadada dalkaaga, midda dadkaaga, iyo weliba midda qoyskaaga. Haddii aad badbaadiso dalkaaga iyo dadkaaga, waxay la micno tahay adigoo familkaaga badbaadiyay.